وقف كان رابع عباس اللي جاج كري ومد كان عباس رابع اللي جاج كري دي عباس كبعد وحورنا يا ميل وانا بس وقرا عانا ينوع عبالنا والله وراها كبيرة كان أجل أجل والله واحد تيك توك عري واحد تيك توك يقدر بيسيدينا أكتف كان هذا ما كنت واحد دي واحد بس بلاك وتقال كنت لعب واحد ولو عايا ولو قفل قدينا يا موتى واحد ادعو كسوك سنة مقرنس وارو عباس واقي انو حرينا يا تقال كسعودية تليا دبلا يقو قرنيد وعذرنا دقيقة يا سمال لأنو دقيقة قيل ليسي بركي تقال كده ما ذي ليلة مهل جرنا كوي عبس عبس ده يسو قور جري إيه كوي ليسي يا واكوه ما الله باعنقي واحد يقول عايا ديكسي ما ملحك بكل جريو تقال كوبات جريد إيه قو قرد بعد ملحكو صوتو بطا ما قرد كده كده هذا وانيكي لا برلما كلاقيا لها رجل سراكيش نيكي وانا وانيكي يجينا معاك كلا كل ما مركا تكسي بعد ماذا حكاش تاي ماشي ما تشوفين هذا وانك شلي كولا كوم مالي كولا يسا تلي دبلو كولا يسا ما قرأت مركا مركا دبعتا ورتينا استجيا تيك توك برتا وحلو ما تاي تيمتي وارد الله معايو شن سنة شوقا ولي جاي ماجد ما هذا مقاضن مقاط وحن أوجاي ماشى وكوشة قصرنا وكوبا شالا وأنا لسكاب بحنا جو على الفيو شفول بحنو مهمة وأنت ماشى وأنت تيم توي أبسلوت أنت تيم تيجي أنا هالقفة لا تبقى لا سوق كلك عو بس لما تقول أو من تبى تبى قفة هذي لا يسكت رام بقول بقول قفة تقول يا شاب بقول بقاري يقول كاس أبسلوت أبسلوت لكن هاي ربان لما تقول إلى ليرة نقلب ربان قول حتى وحال يقول بالبهانتا او السوقي ما دور نحا ما بصير بحتى يقول تيك توك ور سي ولبا واو كشقين سي ولبا هذين نقطه داها تبديسا هذين نقطه انو غفترا او شرني وح ولبا سمي وي ودقاتي وين وحال دقاتي وين وهل علد جدي وحي ربا الى ليرر نقلان That's the problem كل ما تاس توقع ربانت شنطنين بعد كل حريه ودليين والله حريه ودليين تذكر كلام سعيد كا مجرد مركا واحد تاجنا هاي وربنا عنا عشرة كبرنا غيرها كله ورد إذا تيك توك أنا بيتشر وين كقى هذا النوع ما ينجا خلت مس تدك كلا وارن تد ينجا خلت واي تدك كلا سيد تيك توك أوفر فديان عرق ده سوى تمار كيسيد قبيلة قالوا له كلا فريج تمار كيسيد قول كلي هي بس كقول تجان إيه واحد وين نفهم الناس معناها سياسة تيك توك اللي قلته absolutely absolutely wada hadabadi salaaga soo karkariyo waxan waxa u baahan tahay nidaam qof walba qorsho leeyahay marka inagu aanu noqono team isku adag wa soo dhaweynaya anigu waxaan ahay dadka loo jecel in loo taliyo bal talada dhan isku wada qaato meel ina fariisiya anna position kaga aadaya haday noqoto gift haday noqoto waxaygi wa aadaya tayada kasoo baxay wixii lagu tilmaamo dadku waa inay ismaqlaan marka la ismaqlo wala isku tanaasulo waxba kasoo baxa waxaan ku shaqeynay follow laga la laabto in GB lagu soo celiyo leeg loo saar waayo la daawan waayo dadkan tobiyo ay ka falan qoodaan oo ka hadlaan aan bulshada u keenay insha Allah waxa shaqeynaa ah may arkaas weey arki cayda oo sagar qodob kale yahay iyo anigu mid baan ii sheegaya een cunug TikTok ka caytama reer kuma matalo anigu nin dul mahataa baan adoo waxa marka ka imaadaan inuu gaari ahaan maana in Ilaahay Axmed baan ahay dibeetre sabarahay inta aan ka soo degay reer soo dirsaday male oo igu yiri tiktok nagu ilaaliya abaas marada naga ilaali runta barka kala hadlo tiktok waxa ku jooga shakhsinimadeeda iyo reernimadeeda akhlaaqnimada ku joogo oo xishmad iyo kala baan ilaan leeyo iyo magac ay ugu qoran ba ku jooga laakiin reer intu meeli fariista aanay ku shubay oo yiri reer difaac ama gabdhahooda difaac oo gabadhu ma tawacay ma jirto sida iyo darteed waxaad ogaataan ciyaalkan id soo dirsatay ma jirto in loo caayo qabaail iyo gabadh dulma hadda aduu caayilad gabadh kale reer kale waxba ka kala san la caayo waa khald waa inaad ogaataa qofkan inuu yahay qof xun oo alkoolista oo waxba kale ogeyn luqadan caayada noocana ee Soomaalidu u baadanaysay hadda Mareykanka iyo meelaha kale waxa jirta luqad madawgu banaanka ku hadlaana was amnigeeyo waxyaalo loo kala lama daneeyo waxa la dhahaa street language baa la dhahaa waa luqada wadooyinka lagu barto lama bonbonyo iskuulada laguma soo daro macnaheedu halkaas halkeed ku yeesan tahay
ورقه الى 500 سنه كلمه على اسماعيلي مركا عيد وا نوعا سوكرا قفكه نوعا او عيتما لما دنايو شخصي ما هو قف اسكال كوليستا بحر سمن ما متلو لا لا يا احمد ما متلان جامع سياد ما متلو مينان ارق ميلي كو عارف شبين يراهدين ور مسؤول با تيك توك نغتا هي اوردتك او دبرك لغا سو تابت ما ارغنو سيدا هي درتيد غبدهينو وا اوورا سمن هي جيفا ولبا يا ها ولبا دول ما هتا غبدهود وا حل وا 1 بلس 1 arigu inaan caayo gabadh baar samaa ilay caayo gabadha Ali Axmed absolutely kuma qabato annaba ima qabato marka weynaan ogaana hadaan inagii bumburino laba kala hadana soo aur kaasanaya waxay leeyeen inagana shirar hayna laga qabsado marka maalo walba ma laba alkoolista baro ka shirna wallahi horid wallahi horid wallahi ha laakiin dur ma tuu waxay sameeyaan ki hata soo golofiska soo xidhay bayta daaqada soo saara bay waxay kuleen garaadka hala dhaafo garaadka hala dhaaf deeniki marka muxuu dareemaya marka ila si jecel yahay qofka waa la takoora qol walba la iska baaciya ka tafakaariya la dhaha waa la iska tuura lama soo dhaweysto markuu cid la noqdo wuxuu ogaanayaa qalbiyan inuu wuxuu sameeyay khaladaay marka akhyaarta kale ma qawrta u dhiibeyna may gaano soo wareejiya insha Allah horeyo waraadiya miyey laga horeeya احمد فايس بكا هوري احمد فايس سيدا فايس سيدا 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 تمام خلاص ما ماشي وقرن لا حتى سوق بسن كروادي وادي لودي يا احمد وادي لودي تمام يا امي حق اللي قصه غوري ما دور مالين سو غلغلي و خي دد نيته كو هيني وا كا بخي سامو هي هي انا ما تس سي كلاب درن بيرن وتم مركه ورني وعا وحي سو غلي دي وحن نحشدن نحشدن حق ميل بوكوي من سو ساك بي اورديسا تيليجرام بي اورديسا فيسبوك بي اورديسا وحن وح لقاها مسي كرمها سيدا سلطان سيدا سلطان سيدا سلطان وحن وح قروح بدن معها وح فول حموية وح رجع ونسوه ذاك عيوية المادر هيالا وحد مودعه تأني فشل كوكي من غوليين حقا شو تي توقع وان انتي قوم عقول سنة اذا مدكر كهيداني هرمود النقن انتي دي مرحن ما يمرد ما صوضة بحضيو سيحن وضع شغين يسو قدها فرنسا اي هالدور نقدر مددت كنا هركع ردت كما دح يسو قليا marka waxa loo baahan yahay hadaa idinkii fadhidaan oo idinkii dadka hor gelin oo idinkii aidan foster riixin oo idinkii aidan weerar qaadin dewal idin ku soo maqan yahay laakiin wayna idinku noqotaan dad weerar oo la iska difaacayo marba foster soo riixay la iska difaacayo ma aha in idinku marba ka hortagtaan foster la soo diray wayna idinku foster la xigtaan oo ala u riixtaan wayna idinku aad hor dhigtaan oo idinkii la iska keen difaaca ma aha in kale isku leeyahay dimension fadhiyadina la idinku yimaado marka arinkaas arin aad u fulxun weeye dhalinyarada waxaan leeyahay war waxa laga waantoobo waad garanaysaa haday wanaag leedahay waxaan soo marnay haday xumaan leedahayna waad garanaysaa meel loo laabtaa ma jirto horey baan u soconaa guul baan maanta joognaa haday maamul tahay haday dad tahay haday sumcad tahay ilmada riyaal wixii hore wax ka barta waxaas yaan lagu noqonin dadka waxa ka shaqeynayaana go'doomiya oo garab ha u noqonina oo isbarbar taagina oo waxba ku tari maayo haduu maanta qabiil walaalkaaga soo caayo reerkaaga isagoo difaacaya berina reerkaagu ku soo laabanaya hoos waxaan waa basal weey basashuna adiga la dhilo ilaa diirku hooseeyaa la soconaya marka ilmaha reer waxa ka baxa waxa iska daaya isku duubnaada idinku noqdo dad hormuud oo idinku wax doonto oo dadka isku diro dadka kala fogeeyada noqon idinkii dad ka xuna qurunkeed ku dhex jireen ta la soo qaato lacag la soo siin idinkeed kala farfurada idinka madaxaysu ku ingeliyo han noqonina idinku noqdo kuwa iyagu dadka kala jabiya waxna ceeb weey inaad maanta gudiin isku soo noqotaano dadka waxaan aad maanta idinku isku leedihiin idinku kala qaybsan bari idinku midaysan baa idinku la soo laabanaya marka caydi bari la idinku dhalay idinku ha tabacnina xumaantii bari la idinku sheeglay idinku ha tabacnina warnimayow si iska daaya waa la dhalinyarta waxaana ku dayanina idinku qof walba maskaxdaada uu ka keenay dadka jahayso ee ka keenay ka wax qurminaya daba gasho iyo adiga ku bedelina adigu bedel arag ku dheeraan mayad baan ii salaamayaan maare aad bagaad maasata iyo kii joogana dayac weyn baa samaysayne hana soo celinina ilmaha dhalinyarada kornelkay kornelkay karooga shirin xariyamayo arintaas absolutely dadiga yaa sida kornel war shar gareeya oo shar gareeya qolka dadka lagu caayo waa shar gareysana oo actually xasanad baa keenaysana khairka shar gareeya sida kornel ha horto dhamaad way salaamayaa si gaar ah waxaan leeyahay welcome back ninka Abbas Madani iyo ninka Xafiis Ba
qadadii nabartu waxa leena TikTok soo laa inta qana ku soo dhawaada mar labaad ee talabaad waxa leh dhalinyarada hoos joogta taa qolka share gareey oo garaaca oo share tu lacag ma ahe meelaha ka tuura bixi isiin inaad madaxana lacag la idiga siiniyo gacanta haystaane washashada garaaca ha ma shada boqol naga xira een iyo horta een mowduuc fiican ba kale seen meel fiican baan dhigteen dhalinyaraduna maanta ma aha maantii la isku qoobsan lahaa wali aan gabadhiina ku soo noqon lahayn oo aynu maaragtay inagii een ti hostina fogaan lahayn maaha dhalinyaradu waa inay ka waantooda muxuu ahaa qof yar oo khamri cabay ama laba wiil oo yaryar oo sarqaansan inay heer ay gaadhaan inay dhan laba reerba madax isu gelinana wax laga fiican yahay waana wax inagu abadilaad waynu fiicana laakiin waynu fiicana waxaan ku fiicannahay intaan haysano dad aan haysan baa jira qabiilo aan waxba haysan baa jiraba isla yaabanba oo sii kala tegaya inagu midnimadeena inaan ilaalino sharaftiina ilaalino maamulkiina ilaalino wixii gafinagu aan hor istaagno wey mid kale waa idin sheegaya khaatumanimadu maaha keliya wixii dhul baahantaa no maaha haddii wiilkaa la dhaho walaal alfa wallahi waa falogaraya wiilkaa yar si u dagaalamo oo u maaragtay khaatumanimad uga doodo wallahi weligii maar qofa maanta uga doodaya wiilkaa horta falogarayanayo hala falogarayo ha lagu xidhnaado qadiyadu inaadan qof kasta oo reer matqan ssya dareensan inuu yahay reer ss wan reer ssya lagama lahay marka muxuu ahaa waa in muxuu ahaa dadka noocaasoo kalaa la dhiirigeliyo la taageero muxuu ahaa hore loo wada weeye laakiin maaha inaanu keeni sarqaanka hadda taageerno nidhaahno hore u soco maaha anyway marka waxaan leeyahay war howlahan kan waan toono inaguna aynu maaragtay wixii wanaagsan maaragtay dhalinyarada qolka soo furta ee weliba dhulbahantee waa run qol dhexa ma jiro oo maaragtay maanta lagu soo hiran karo dhammaanteen reero kale qolalka badan hoos fadhina si labanin iyo hebelkaa hawiye iyo waxaan la garanayn qolalkiina waynaan kusoo noqono weli ayaan arkay dhalinyaro badan oo fiican qolalkiina soo celinaya iyo libax sool iyo kamid ahaayeenoo maaratay ama diid inay dhexdhexaadka yihiin arrimaha dhalinyarada waa in laga yimaada arrimaha qabiilka waa inaan hore u soconaa waa inaynu maaragtay ka waantoon waxyaabahaas oo waynu isu muuqaanaga hore inu noo wada salaam iyo dhamaatiin mar labaad caaqil aad baa maasantaa aad baa caqil maasantaa sharaf xeryaami soo dhowow garaad soo dhowow siida waa dhowahay cabaasow adiga iyo asxaabta hoos joogta baan salaamaya inta ku joogta intaa ka bacdi inyow go-aankan aad qaateen maxaan ku iraahday in qof allaal qofkii edadarre iyo dhaqan xumo wada la tukooro lana qabto bulshada laga dhex qabto waa mid aada wanaagsan hadda ka hor intaan la asxaabta joogay todoba ruux oo waxa weeye haddeer xidhan oo ku xidhan ijesh oo min saddex sano lagu xukumay waan soo xidhay anigu todobadaas qof waxaan ku soo xidhay ma ahayn inay aniga wax iga sheegeen ma ahayn inay reer kale wax ka sheegeen waa in ay xumeeyeen tafsiir xunna ka gudbiyeen deegaanka iyo dhaqanka iyo midnimada reer khaatumo todobadoo min saddex sano ay laqeen waxaan saa u yeelanay todobada qof usoo xidhanay go-aanka ku qaadanay kordhadee ninka yaa kornin dowra si wacan oo wanaagsan bigila shaqeeya hawsha in lasoo xidho dhalinyarada oo waxa weeye ay maxkamadda maraan odayaashoodi baa soo daba orday wax allaale wax kasta waxaan ku bixinay in maxaan ku yihahday dhalinyarada aan la sii deyn si kuwa kale ay ugu qaataan maxaan ku yihahday aragtida ay kuwani qabaan ee lagu xidhxidhay inaysan kuwa dambe ugu dayeen todobada qof waxaa ka mid ahaa kuwo yidhi maxaan ku yihahda waa gaajaysannahay haddaan nahay reer khaatumo oo somaliland baan doonanaa meel jirta afartan kilomtrwaad ila soo hadashay wallahi bilahi talaahi si wacan baad ila soo ninkaa raadi waa tiri deegaanka waxay tafsiir xumo ka gudbinayeen raadi intaan ugu tegay afartan kilomitr meel jirta oo soo qabtay oo xidhay oo waxa weye ilaa maxkamad intii la marinayay dhinac taagnaa bay haddeena jeel ku jireen aabayaashood baa yimi adeeradood baa yimi waxa weeye hala sii daaya la yidhi waxa weeye hawsha waa loo fududeynaya wax loo fududeynaya ma lahay waa inay soo liqaan waxa ay sameeyeen xumaanteeda waa inay liqaan marka waxa weeye qof walba oo isaguna eebdarre iyo dhaqan xumo iyo gef u geysta dadka oo ka shaqeeya dhaqan xumo iyo edabdarro oo deegaanka joogana waa inu